dhalinyarada ku nool magaalada Jawaare ee caasimadda Hirshabelle gaar ahaan kuwada dhaqa baabuurta ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen darawallada baabuurta loo wado iyaga oo sheegay sida loogu shaqeynayo inay masabid la dultagayaan dhalinyaradaasi isla markaasina ay ku eedeynayaan in ay kala degeen baabuurta alaab u saarnayd sida MP3-ga lagu dhagaysto baabuurta memoryo kiyaabooyin iyo lacago waxay la hadleen Africa Cable TV waxaana sidoo kale ay kula dardaarmeen kuna dhiirigeliyeen dhalinyarada qurba joogta Soomaalida ah ee dalalka dibaddiisa ku dhaqa baabuurta Soomaaliyana kaga xishooda inay baabuur ku dhaqaan in dalkooda ay ku soo laabtaan waxa ay qabaana la qaybsadaan shaqadan ilaahay waxaan ka baryayna inuu shaqadan shaqo kaloo ka wanaagsan inuu na siiyo marka shaqadan adiga haddaa alyoom kale haddii aan ka dhaxsanayn waaba ilaahay kuma adanaa waan gartay waxaa jirta dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriiba wadamadaas marka ay tagaan shaqadan ayay qabtaan soomaaliya markay joogaanna waa ay kaga faanaan sidee u aragta dhalinyaradaas kale wallaahi ani maxaan dhaalaya inay dhulkood hooy ay joogaan oo adiga meeshan oo adiga badar eele oo baxay beerheena iska falan aan kusana lahay walaalahay iska joogaan waan gartay ka waran nool maalmeedka sida aad u hesha shaqadan wallaahi mar alyoom adiga laba baar saddex baar haddaa aan dhaqno alyoomkeen oo nagu filan yahay waan gartay wax caqabada ma jirta oo kala kulantaan marmar ha maxaa ka mid ah koo maxuu ku dhaa inbitriya iga maqan koo maxuu ku dhaa nimira iga maqan marka marar qaarkeed adiga qayli mar saldhiga la tagaa adoo amlooyinkii dhicinaya aluu dhaaf waxaaba iga maqan marka waa wareerna marmar qaarkeed adiga oo noo dhaar iyo dhaarta mid na dhaa mid baana adiga lacagtii oo calyamka aan ka shaqaysanayni alay siiyo oo dhahay oo sidii uu ku baxay marar qaarkeed adiga waa la kulannaa waxyaabaasi koo inbitriya iga maqan baa kookiyaaba iga maqan baa isigaana meelahaas kale iskiiga soo ridaa soo ma marka maxaa ku xallisaan markaas oo kale wallaahi kubi alyoom koo ilaahay ka baqa mar maxuu iskalaha iska dhaafa adiga aniga faataxa alle mar koona maxuu iska soo jaraya kubi alyoomka oo ku dhaqeedeen aan baraab inaa laygu meego waan gartay marka way ku filan tahay noloshaada soomaa nacam nolol maalmeedka bisan ku raadin ma ogi wax kale kama raadin way maalintii meeqa baabuur camal ayaa dhaqdaa wallaahi waa nasiib wixii soo fuulan dhaqnaa waan gartay caqabada ma jirta kala kulanta dadka baabuurta loo dhaqaayo mararka qaarkood maxaa ugu baaqaysaa dhalinyarada soomaaliyeed ee tahriibka doonaya ee raba in wadamo kale ay baabuur ku dhaqaan ee wadankoodana kaga faanaayo wallaahi ana waxaan dhiilaa in iska dhaafaan oo wadankayna inala dhaqdaan baabuurta wadanka ina shaqa taalaa hadhanka kale darawallada wada baabuurta oo aan kula kulannay isla goobta lagu dhaqayo baabuurtaasi oo aan damacnay inaan wax ka weydino cabashadan ka soo yeeraysa dhalinyarada baabuurta dhaqda ayaaba iyagana noo muujiyey cabasho kale taasi oo la xiriirta in jidgooyooyin la sharciyeeyey looga qaado lacago fara badan isla markaasina ay dhibaato ku qabaan dadka iskale baabuurta iyagu ay kaxaynayaan oo ay ka yihiin darawallada iyo weliba dadka fadhiya isbaarooyinka la sharciyeeyey ee ku yaalla inta u dhexaysa gobolka Hiiraan iyo gobolka Banaadir taasi oo ay ku taalo waddo weyn oo halbowle u ah ganacsiga guud ahaan dalka Soomaaliya rafaad jid xumo silac mar tuugaan helayso mar baktiyaana siif mar waafakanaynaa isbaar zaa'ideen oo tahay mar silac mar tuuda daw helo lacab lambar saladkaad taleefankaad dii taleefankaad wax lambar saladkeena lagu leeyahay haddii lambar saladkaad beesel waxa la ciidada wac lacag iso tuur dheh isfuro marka baabuurtan darawalaad ka tihiin mise idinkaa iskale oo dadaad u wadaan dadaan wadnaa anaga shaqaale leen ganaay marka maxaa dhacda markay saas oo kale ay kugu dhacdo haddii qofkii baabuurka lahaa aad la hadasho oo kale wixii isagaa soo bixinay mise jeebkaa ka bixinay jid marka macnaha ilaa xamar meeqa kugu filnaa lagu leeyahay afar malin shan boqol macaal raashiin iyo macal jid mar wixii lacagtii adoo wadad aad tuu dhex ku gelayso lacagtii waa laga dhacaa ninka baabuurka la waxaad ku leeyahy lacagta waa qarsi jirtan maxuu qarsi jir maxaa lagu qari waaye wixii adan kaa rabaa isku leeyahy wax lagaa dhacay malaha adaa qaadato wixii